d mesha waxaa fadhiya waa beelihii hawiye ee deganaa koonfur galbeed beel walba odayaa laga soo qaaday waxaa meesha joogaad u jeedaan waa dadkii deganaa koonfur galbeed oo beel kasta oday laga soo kaxeeyey ee layidhi dantii koonfur galbeed meeshaasay markaan iska wareysanaa meeshaa isugu yimid ayagaana warkaa jeedinahayo hawiyo tiraduu ka badan yahay dadka waa dadkii koonfur galbeed deganaa ee dhibaatada hadda muuqatana ka digay sidii suldaankii igu horreyba uu sheegahay waxaan leenahay waxaan nahay odayaal dhaqan dhinaca kale ee walaalaheenna mirifle ama raxaweyn sidoo kale ay odayaal dhaqan u leehiin aad baan usu naqaanaa dad badan oo caqli badan oo caqloo u saaxib ahoo saaxibbadeenna ahoo waxgarad ahaa jire waxa ka soo yeedri baydhaba iyo muqdisho dadkii joogi ka yeedhi waxaan filayna in warkaasu war walaalaha ka dhaqo ka mayra laga daba keeno waa waaynay siduu cabdulcilmi u sheegay waxaan leenahay weli idinkama aanu quusanine <laughs> xumaan xumaan laguma dhaee wanaag a ka dambeeya intaasaan leenahay waxaan rabnaa deegaanka la yidhaahdo koonfur galbeed waa wada deganaha wan waa isku darsane kaas ahaan dadkaan haweeye wax ay la degan yihiin waa dgil tiabakasiibadg adaaday dgitaaadaduubanta ada dabataada ditaaycolnagama dhenin lgeedn nagama dedhen waaanumahadcelinnaa odayaalka digil qaarkood oo telefishanadai iyo so social mediaha ka hadlaaya ee runta ka sheegi beentii ay odayaalka mirifle baydhaba ka sheegeen ee ahayd waana la qabsaday iyo waana la laynaa iyo waana la gubayaa raggii runta ka sheegi ee digil ee yari adigaa mordooydaada iyo baabuurkaada lagugu cashuurayay anuu biini laygama gadin raggii yari ee digil waa u mahad celinaynaa runta ay ka sheegeen waxaan leenahay ilmuhu jaamacadduna waa wada dhigtaan qorigoodna waa wada qaateen waana wada degan yihiin ilmaha isku dirinaaleena horta odiyaalka meesha ka hadle intaa kadib waxaan rabnaa dadka meesha degan ee nabadgelyada ku deggan ee odikeenadka meeshaanuu ka joogo colaad diyaar uma ah weligoodna ma horseedin walaalahoodna colaad uma qabaan dadka mirafle la yidhaahda ee meesha fog naga jira degan uusan naga dhexaynin walaalaheenna yaa isku kaana dirin sidaas hadaba uga hadasheen quruxdu badan lehe walaalnimada leh oo idinkuu mahad celine ayaan idinkaga mahadcelinaynaa idinkuna sidaasoo kalea idin hana degaan markii la yidhaahdo dadka deganoo gaarigooda iyo gurigooda iyo beertooda iyo dadkooda iyo xoolahood lodiyo geel laga cashuuraayo waa anaga waxaan ogolnahay inu kula cashuuro na kala qaado laakiin inaan nabadgelyo ku helnaan rabnaa hadaan nabadgelyo ku weyno annagana hadde waaan umalayna marka ayadah sidaa nabadgelyo ku heli lahaynaan raadinaynaa waa mahadsan tihiin aad iyo aadan adinkugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee meesha joogo ee laleeyahay waa ciidan qabiil waa weligeedba wixii dadkaan lagu dulminaaye waxaa ilaahay mahaddiis ah dawladda ragga maanta hoggaamiyo ama madaxweyne ha ahaado ra-iisul wasaare ha ahaado gadoomiya baarlamaan ha ahaadee qurbo joog ma aha waa dadkii dalka sii joogi waa dad xog ogaal ah wasiiradaa la mid ah xildhibaannadaa la mid ah dadka meesha jooga ee ciidanka qaran ee noocaas laleeyahayna gefay ku tahay min dha waxaa ka hadli doono taliyaha ciidanka iyo kan lugta iyo kan e waxaa ka hadli doono kulli taliyaha guud ee ciidanka ayagaa ka hadli doono wixii ciidankooda looga gefay waa mahadsan tihiin wakhtigaa gaaban soo gaabayaal